nin boqor ah ayaa ku riyooday isagoo ilkihiisa oo idil ay ka wada daateen. Markaasuu u yeertay nin ku xeel dheer fasiridda riyooyinka. Kiyo markii uu yimid ku yiri, boqorow, ma dhab inaad riyadan aad ii sheegayso aragtay? Boqorkii wuxuu yiri, haa, waan arkay. Ninkii riyo fasira ayaa yiri, haddaba boqorow, waxaan ka xumahay in riyadu fasiradeedu ay tahay arrin murug leh. Waxayna tahay in reerkaaga oo dhan ay adiga oo jooga hortaada ku dhiman doonaan. Boqorkii oo warka ninkan u sheegaya colaadtii ugu xumeed ka qaaday ayaa aad u carooday. Markaasuu yiri, waa in lagu xiraa oo lagu geeyo xabsiga. Wuxuuna mar kale u yeertay nin bal midkan ka duwan oo riyada si kale u fasiro. Kii loo keenayna isla sidii midkii hore buu wax u sheegay, waana la xiray ilaa dhowr nin oo kale ay sidaas oo kale noqdaan. Ugu dambeyntii nin buu boqorkii u yeertay oo yiri, bal adna riyadan fasir. Kiina markuu boqorka ku celceliyay oo ku adkeeyay inuu riyada sida ay tahay u arkay, boqorkuna haa uu ku jawaabayo, ayuu yiri, boqorow, aad baan kugu hambaliyeynayaa. Boqorkii oo yaaban ayaa yiri, maxaa dhacay ood igu hambaliyeyn? Ninkii ayaa yiri, riyadu waxay sheegaysaa in adiga aad ugu cimri dheeraanayso dhammaan ehelkaaga. Boqorkii aad buu u farxay, ninkiina wuu abaalmariyay, weliba si heer sareysa. Haddaba xigmadu maxay tahay? Halkan waxaa laga arki karayaa in luqadda hadalka isagoo isku micno ah haddana sida loo kala dhigayo ay qofba qaabka uu u sheegayo lagu kala. Waxaa marka habboon inaad had iyo goor ka fiirsato sida aad u hadlayso ka hor inta aadan dhawaaqin. Waxaa la yiri, hadal waa margi oo kale oo hadba meel u jiidma. Waa ku mahadsantihiin daawashada qisadan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, siina sheegare asxaabtaada kale u sii dir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.